How are Yerki? What do you say? How are you? Shacabka Soomaaliyeed meel walba uu joogo iyo dhamaan inta samaha iyo wanaaga jecel dunida meesha ay doonaan inay kaga nool yihiin arrimaha soo socda kadib markii ummadda Soomaaliyeed ay u istaagtay inay danaheeda nafteeda ku xalisato iskaashato waxa laga sameeyay waa wax la yaabo waxaan rabnaa inaan u sheegno shacabiga Soomaaliyeed weerar qaawan ayaa lagu soo qaaday waxaana ku soo qaaday tikreega meel sanawi uu hoggaaminayo ilaahay mahadiina guulo waaweyn ayay ka gaareen shacabiga Soomaaliyeed iyagoon hadda dagaalna ku tashanin ayay waxay suurtagal ka dhigeen isku daygii guracnaa ee qaawanaa ee Ethiopia.